madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay murashaxiintii haweenka ahaa ee ka qayb galay doorashooyinkii golayaasha wakiiladii deegaanka ee dalka ka qabsomay 2030kii May, isla markaana aan ku guuleysan kuraasta ay u tartamayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay haweenka, isagoo ku tilmaamay haweenku inay guul weyn gaareen. In hablaha lala qaybsado dareenkii doorashadii ka soo baxay, qofba si uu doonaya u sharxo, habluhu guul bay joogaan baan anigu arkaa. Haddii raggu idin cadaadinayay, haddii qabyaaladu idin cadaadinaysay, haddii dhaqan idin cadaadinayay, horta maanta waxaad ku farxdaan kuwii intaaba isbidaayay qabiilka isu bidaayay inay qabiil xooga kusoo baxayaan, inay dhaqan kusoo baxayaan, iyo idinku inaad meelood joogtaan in badan oo intaa iska tirinaysa. Markaad foodka eegto, intii aad ka cabanayseen in badan oo tirsanaysay, maanta waad la mid oo may soo baxay oo ogtiin. Waxaad kaloo ku farxdaan in foodka Soomaaliland u socdo si sidii hore aan ahayn marka loo eego codadka dhalinyarada siiba hargeysa si ay u bixiyeen, inuu codku aan u soconin caqabadaha ka cabaarisaan in la jirayo oo isbeddel socdana ku talagala. Labadaas waa dhiirigelin. Waa dareenay raayigiinnii iyo dhibaataha sheegateen, codsigiinni aad soo jeediseen ee ku midaysnaydeen, tixgelina waa mudan yahay, waanan isku noqonayna oo halkan jawaab kaga bixin maayo. Marka waxaan ogolaa taladan aad loo dirso, xulusha ha la helo. Maantana habluhu waxaan qabaa meel ay 1100 inala joogin, iyo qarankuba waayo doorashadeedni ma aha nabaddu ay ku dhacday iyo waa la isdul qaatay. Xataa se u dhacday ayaa dhibaatooyinka qabariga iyo dhaqanka iyo cuqaasha ay qadanaysaan ay ka xoog weynaatay, waa jiinay, xataa xisbada jiinay. Waxse wax fenomena ah inay aqoon shaqayn doonto, dad dowladda garanaya inay wax dooran doonaan. Marka meel aynu ka duulo oo aynu kasii horumaraynu taagannahay, xukuumad ahaan waa la shaqaynaynaa. Carqaladaa dowladku ay ka maqan yihiin tala dalkana waa waajib qaran oo qof walba saaran in arrintaa xal loo helo oo la riixo. Xukuumad ahaan qofaanba wada jir kaalintida ka qaadanaya, waa ka dadaalayna haddii aan la ilaahdo inaan soo gabo. Aad iyo aad baa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ridwaan Saleeban, Carab Telefishinka Caalamiga Saan, Hargeysa.